wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkan oo qurbajoogo toddobaadkan idinkaga imaanaya ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan toddobaadkan ku soo qaadanaynaa kulanweynihii ururka aqoon-yahannada iyo xirfadleyda Soomaaliyeed ee sanadka saddexaad lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan dadka ka soo qaybgalay ay u badnaayeen marti sharaf lagu marti qaaday oo ka kala yimid 24 gobol oo ka mid ah dalka Mareykanka iyo weliba dalka Kanada marti ka socotay. Waxaana dadkii ka soo qaybgalay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay muujiyeen shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahannada iyo xirfadleyda maankooda iyo maskaxdooda ku tuujiyey sida ay dadkooda iyo dalkoodii dib wax ugu celin lahaayeen. Kulanweynaha xirfadleyda Soomaaliyeed ee waqooyiga Ameerika ayaa waxaa ka soo qaybgalay xogayaha koowaad ee safaaradda aan ku leenahay magaalada New York ee xarunta qaramada midoobay Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yuusow kusoo dhawow gobolka Minnesota ee Soomaalida u badan tahay. Bal kulankan iyo waxa kaaga baxay iyo fartiinta dabcan ee dowladda ka wadatay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Markii hore waxaa rabaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Minnesota inaan u hambalyeeyo, inaan u mahadceliyo soo dhaweyntan diirin leh oo qurux badan ee noo soo gudoonsiisa xafiiska Soomaaliya u qaabilsan qaramo midoobe. Anigu hadlaya magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, marka hore waxaa rabaa inaan u jeediyo hambalyo iyo bogaadinka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ku nool Minnesota, weliba waxaan oran lahaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ku nool Amerika gaar ahaan. Maantii shalay waxaa la bandhigay horumarka ay gaareen gurbajoogta Soomaaliyeed dhinac kasta, haddii ay noqoto dhinaca fanka, haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada, haddii ay noqoto dhinaca shaqaale iyo shaqooyinka ay qabanayaan waddanka Amerika. Aniga waxaan ku faraxsanahay inaan arko dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin safiiraha dalkeena oo matalaysa dalka Soomaaliya. Weliba waxaa farxad weyn inaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaarayaan heer oo siyaasiin ah, qaasatan state senatora iyo xildhibaano senatora, qaasatan gobolka Minnesota iyo gobolo kala duwan. Tan kalena waxaa arkaysaa, waxaan ku faraxsan inaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaarayaan heer oo doktornimo iyo macalinimo iyo waxay noqoto dhinac kasta ama sector kasta hadday noqoto. Waxaa jira dhalinyaro firfircoon oo Soomaaliyeed oo dalka matalayso oo noo ah safiiro aad u muhiim ah. Inkasta aan waxaan oran lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed gurbajoogta waa maraayada dalka, waa iftiinka dalka, waa ku faraxsanaa guulka ay gaarayaan. Maanta iyo shalay waxaan arknay runtii ma koobi kari farxadkay. Waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii noo matalaysa dalka oo runtii shaqooyin wanaagsaneed qabanaya. Anina sharaf weyn ay tahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u dirigeliyo, inaan u gaarsiiyo fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo inaan u hambalyeeyo dhammaantooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanad kasta inaan isku imaano oo aan bandhigno waxqabadka dhalinyarada iyo gurbajoogta Soomaaliyeed ku nool Amerika. Waana maasintiin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay tahay fartiinta aad gaarsiisay dhalinyarada maadaama aad safaaraddii iyo dowladdii ka socotay? Ani waxaan oran lahaa waxaan wadnaa labo fariin. Fariinta koowaad waxay tahay inaan diyaar u nahay inaan dhegaysno talooyinkii gurbajoogta Soomaaliyeed iyo afkaarkooda sidaan u kordhino shaqooyinkeena. Aniga waxaan matan lahaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha dalka iyo dibadda dalka. Soo waxaa muhiim noo ah inaan munaasabadoon saan oo camal inaan ka faa'idaysno, aan wareysino dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gurbajoogta Soomaaliyeed talooyinkooda iyo afkaarkooda. Soo taas waxay ahayd ahmiyadda koowaad. Ahmiyadda labaad waxay tahay inaan u gaarsiiyo gurbajoogta Soomaaliyeed salaamka iyo bogaadinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, inaan u sheego xukuumadda inay ku faraxsantahay waxqabadkooda, heerkay soo gaareen, inay yihiin safaraha aad u muhiim noo ah, inay dalka noo matalayaan, inay waxqabadkooda noo soo gaartay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waana maasinta. Aad aad umaadsantahay, kaas wuxuu ahaa qabayaha koowaad ee safaaradda aan ku leenahay xarunta qaramada midoobe ee New York. Kulanweynaha dhalinyarada iyo aqoon-yahannada Soomaaliyeed iyo xirfadleyda ee ka furmay gobolka Minnesota waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiinta ka soo booqday gobolka Minnesota, waxaana ka mid ah Hodan Xasan oo ah xildhibaan golaha gobolka Minnesota. Hodan Xasan, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaad maanta timaadeen kulanweynihii ururka
أقول هنا اللي خلف الليلة الصوماليين وسنة سدح الله قطين قبل كم سنة. وما تزعل حكينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا أمد الصوماليين ميل والبوي شوك توقع ستة أمد إن كحرا إن تي في القرن كأس الصوماليين وحن ما أنت أدو قفر حسنا هنا شوقنا كل أي سوق بنقابين إن دلنيارا الحلقة أنتي أو سوك أنتي متقانا إن حرفة دي سومالية ذو إذل إن عددك كتير شام عدد دلير شام عدد كتير عددك بسنس رياض لها عددك إن سياسة دو كتير عددك إن هجامين إن سومالية أما استديد كنا كي يمد بحب فرحة وين أنا جاي هنا إيه أركو أنت نقف سومالية أو كل يمد إن مثلا إن إن مالك الدول وكل جود وضع أحد أي سومالي مدكوا أنت هاي ربعين أي سومالي وحقبتان ربعين أي سومالي مالوا البيت هور مريان فرحاد وين بقيت هاي يعني ما أنت أنا كسوق بقلا كل إن كان دليل رد سوق من قبل سنة وحلينا أدي أدي أمها تسوتين هاي كيف بدلك كتا مشروع السومالي نور مالك جاره كبر كمشروع مشروعين تكون إن واحد بدن بيك بدلي كرتا هرت هذا إن دت كسيدا وقت حيبة أود إن أنا أدون كوادت إن دت كاجا أروس تو سكان تو أو أو أوجاتو متقنا إن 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 كلها كل دوين حيستان أو أوجاتو إن وحيالها أي كوفي عينهين وواحد ونعكسن مركز كل مرة سيدا وكلا وحي هرم مرينيان إن أي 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 دت كانوا سكو حرمان وحي هرم مرينيان إن أكو هرم مرنا سياسة دا إن أقول مرنا واحد برشة إن اللي يرى ذا يرى كم يفر بدن لجليه أو أركان دت كودي أو هرو مرج هاري أيقون أي كشقة ينسد أو هرو مرنا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورنتي فرحات جار إيتها هنا كسوق يبقى حفلة فرحة بدن سوق من قابيين أورك برشة اسمه كنيتان كا أقوياه كشعب كصوماليات إسنابي مفضل الله عشان أكرم نسكت بريدة عشان أكرم ماركتي لسكوك هنا ميزانك إيو وحكرك ومدة الصوماليات ميزانية الجار كيلا ده حاويان ده تكوين الفكرة دي سوي درسان مستقبل كومدة لجوا ده حلا نقول لي سوي درسدو نحق هلا طلع هلا الله دها مركين ده تحق إيو ماركتي الفكرة دي سوي درسان وحكوسو هجاي سا حل ولبا ده تكو أي حنون كورونا مدة كلا حمايان حد يسكسو فرفورميسو مركا وان كفر حسن اينا انكسو قيب قلو قيبنا انك هذا حفلة بروح حسن وانو مهد علينا يا بعد ميريا دا قارهان سومالي ناشنال تي في هاوشا قيمة هبدان ادو مدوا هيسان رونتي سنة كم حكا قدوان يا هاي سنة دي هوري يدو تد ادو تربضان ميلك ردون وغي مادين حفلة بلارن iyadoo dadkii muddo kale xirnaa hadda isku soo furmeen iyadoo runtii la balaariyay mowduucyada laga hadlay shirka oo cid walba ay runtii iska dhex arki karto marka sababaha awgeed waa shirka ballaaran ka miisaan culus shirarkii hore loo qaban jiray marka runtii farxad gaar ah ay tahay inaan ka soo qayb galo runtii fariintaan u diray waxa weeyaan waa lagu baahan yahay community-ga ku baahan gobolka Minnesota ku baahan Mareykanka ku baahan meeshii aad ka timid asaaska ku ahayd baa ku baahan marka runtii in meeshan oo kale la yimaado la kala faa'iideysto waxay keenaysaa fikrado horumarinaya dadkeena meel kasta ee adduunka kaga nool yihiin Assalamu alaykum magacaygu waxa waye Maryam Noor waxa ku jira Snappy board kisa Snappy board member maanta saa u jeedin event Snappy waxa soo qaban qaabisay event oo weyn oo 400 ka badan Soomaali oo professional isku keentay ujeedadana waxa waye Soomaalida ani isbartaan iscaawiyaan wax kala bartaan saa u jeedin Minnesota kaligeeda Soomaali badanaa degan oo maxaa la dhahaa takhaatiir ah macallimiin ah lawyers ah barmaris ka warqabo marka ujeedada u bilaaweyna koo waxay ahayd Soomaalida dhan aan isbartaan oo la kala garto qof kasta muxuu qabtaa maxaa la dhahaa magaalada ka qabtaa ay aan iscaawinaan dadkiina wax soo qabteen oo meheb gaareen dadka oo hadda dhalinyarada soo baxeen aan u noqdaan mentor ay caawinaan sanadkii laba sano ka hor barnaamij sas camal aa qabanay adiga ilaa 300 camal qof ka soo qayb galeen maasha Allah aad u fiicnay marka sanad kasta waxaa rabnay more Soomaali oo wax soo barteen aanay maxaa la dhahaa ka soo qayb galaan ujeedadana ma aha ana maxaa la dhahaa dadkii oo board member ku jiraan ku sii jiraan waxa dhalinyarada hadda soo baxayaan ana maxaa la dhahaa hot Soomaalnimadu aanay dhumin
أني إسكو حرنادان أني محلات ها مجرد دجن هاي سومالي بدنا أكون هاي بات ثاني شيء جاي ضد كفهم كده وحنو يقاني ضد أو هنو عرقتان أو وح قبنين مركب حرنا تصنع سومالي دينا إيفن دوا مريكان إيمانه وحيال بدنا قبنا ميل بدنا جارني المهم إن أنا أنقون اتصاله محلات ها أني وح بدنا كقبكران مريكان كايجوجنو سنابنا ماها جست من صورة ماها استيت كل أقوى سنة أوهايو أقوى سنة سيارة أقوى سنة إيفن وح جارنا إنترناشنال أستراليا سنابي بورد جوجان دبي ملك استا سو كندا مرك ما شاء الله وحربنا أنا ملك استا أو سومالي جوجان أنا سنابي أكو هاي سنة بر مين بوينت كوحاواي أنا أسكو دوبنانو المهن صوب حاينا تصال عنا نقنا شركة وشركة سند لها ها أوركا جنا استضاء يحرف ليه الصوماليات وقوية أمريكا وقبل جري سند والبا نسي الدرة سنة كورو ونقب باقضي لكن سنة كان لابد كوني اللواتيني كودا ايا وحا نصر تقشي إن آن قبانو أنا قاو رنتي آن وقت بدن اوهر الناس ديارنو صابتو اه مانان اوغين إن اي صورة قلبتها إن آن قبان كرنو صابتو اه اسبدل ايا مرو بإيماني كسابسن حانون كان اما عابقان كورونا فيروسكا مركا واشركي سند لها اها سنابي او مارك تسفي عن نوغو صورة قلي سنابي سيدا لو دقوقي هاي و وحرف اللياش الصوماليات ماركتي أما جان عستها النقطة أما ضد ماركتي professionals أو كشقية معناه fields كلا دون سيدا ماركت دخاتير lawyer ماركتي IT أما ماركتي technology ذلك كجرا ذلك business كي جان عصي كجرا ماركت ذلك هسه سيميد أو رنتي ماركت كوسو بندقة حرف ضع أما أقانتا لأن يرد الصوماليات إسكونا حرة ماركتي يعني قبلنا سنة كان هرني ونصوا قبلناي marka waa kiis sanad laa 2022 ka ee hadda socda si fiican u habsamilana waa noogu socdaa runtii waxaan keenay xirfadlayaal Soomaaliyeed oo aad u heer sareeya oo fara badan oo meelba ka yimid dalka Mareykanka ee deganahay ugu yaraan 26 gobol ay ka kala imaadeen qaar kood waxay ka imaadeen dalka dibadiisa qaar kalena way naga baaqdeen oo sababta xanuunka dartiis ay noogu iman kari waayeen laakiin maarka si fiican ayuu u socdaa wulina dhaxdan ka gajirnaa wali waxaad maqlaysa mararka qaar kood saacabka isagoo la dhageysanayo dadka speakers ka amada ka hadlaya oo ma sadan runtii waxa ugu weyn uu kaga duwan yahay dabcan anagu waxaan sanadkan kulansanay xirfad badan iyo magac maaragtay kulankan oo kor u kacay maadaama oo shirki hore la ogaa oo dhalinyaro far badan ay runtii maqleen wax wanaagsan ka soo baxay khibrad ayaan oo kordhay marka khibradii ayaan hadda waqtigan aan hirgelinayna waxa kale oo jirta arintan coronavirus ka ama marti xanuunkan caabuqan faafay oo aan runtii ogeyn in wax taa qabsoomi karo sababtoo ah hal amar oo la soo saaro oo gobolka jiraa shir lama qaban karo ay ku filnayd kaas ayaa maaragtay sanadkan cusub laakiin fillaahi alxamdu waxa dhacday in maaragtay aan la kansalin oo sidiisu u dhaco dadkiina ay wada yimaadaan si habsamilan u socdo walaa markii horta aniga ugu horeysay waan imaado meeshaan ayto waana drinkigu aad buu fiican yahay runtii inaan arko Soomaali fara badan oo maaragtay professionals ama dad maaragtay nolosha meel ka fiican ka gaaray oo waliba maaragtay dad yaryar u badan marka aad baan ugu faraxsanahay imaado meeshaan walaa waxa iga soo baxay in dadku inay isgarabsadaan muhiimada ay leedahay inay maaragtay isu imaadaan ay muhiim tahay marka dad ka soo shaqeeyeen runtii waxaan arkaa dad dadaal weyn community ga u galay oo ah inay run ahaantii community isu keenaan dadka dhalinyarada generation ka cusub oo maaragtay Soomaaliyeed oo wax bartay oo wadankan qayb kood ama ay ku dhasheen qayb kood ay ku koreen maaragtay dadkii la wareegi lahaa hoggaanka Soomaalida qurbaha degan ama Mareykanka degan baan dhigi karaa baa isugu imaaday meeshaan ama midi Soomaaliyeed marka aad baan ugu faraxsanahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين مقعيه ويوسف عبد عبد الله وحنا هاي نقاسمها أما الدايركتر هي أدى أيانا Islamic Association of North America وأه جمعية دا اسكو حرتا مساجد دي مراكستا ومد الصوماليد كل يهين وقوي مرايكن قرهان United States أما ودك مرايكن سلي قيدنو يهي مقالة دا منيابوليس قبل كا من صوت عارك مايكن maanta halkan waxaan u nimid in aan ka qayb galno shirkan Somali Diaspora Conference ama shirka qurbajoogta Soomaaliyeed gaar ahaan Mareykanka aniga oo matalaya hay'adda ayana oo isku xirta masaajid tiro badan oo runtii aan rabno shirkan inaan xoojino waa markii ugu horeysay ayana shirkan ay ka qayb galayso oo ay ummada kala qayb qaadanayso
وانا وحا ودا شركان او دقاجيي وا دنيرديني اي كو خيرنا مساجديني اي مدارستيني دنيردي انا قاناي غبدي اي ويلل بلاها بروفيشنالز كاه وح كو برتي ودنكان كان شقيسته دينتودين الى شدا اي هلكان وخي اسغو كينين ان اي امده الصوماليهد دا يرتيده غار اهان اي كفايديستان dhexdooda kala faa'iideystaan oo networking ama wax kala faa'iideys ay sameeyaan hadba midba meesha ku fiican yahay oo midka kale ka faa'iideysto iyo xirfadaha ay qaanaan is weydarsadaan ganacsiyada iyo businessyada ay leeyihiin ay is weydarsadaan is ogaadaan si ay ayagu marka u kala faa'iideen dadkana uga faa'iideen shirkan asaga wuxuu muhiim ugu yahay ummada Soomaaliyeed oo halkan ku soo qaxday oo ummad badan ah ilmihi yar yar ay halkan ku koray in ay dib ummadoodii wax ugu celiyaan aqoontoodii wax barashadoodii xirfadoodii wax tarkoodii inay umadoodii halkan joogtay dib ugu celiyaan ugu dambeynna wadankii ay dib ugu celiyaan oo laga faa'iideysto oo runtii waxaan dhigi karnaa Mareykanka waxa joogo dad aad u badan oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar leh oo xirfado badan leh oo hadii wadankii maanta xirfad kasta oo wadanka looga baahdo ama dhaqaalaha noqoto ama waxbarashada noqoto ama tiknoolajiyada noqoto ama horumar kale iyo infrastructure iyo dhisidda noqoto dad khibrad u leh oo world class ma taqaanay education haysta ee waxbarasho caalami ah iyo khibrad caalami ah haysta company waaweyn oo wadanka adduunka laga yaqaan u shaqeeya wadna walba leh dadka ayaga ah een way ku celin karaan waxa soo dhanbay wadanka ku celin karaan marka waxaan always kula talinaa dadka gaar ahaan maamulada wadanka ka jira in cultivation lagu sameeyo lagu gurto dadkan laga faa'iideysto ayaguna ay wadanka u faa'iideeyaan oo dadka wax u taraan shirkan waa shir mideeyay isku xira dadka noocaas ah waxaan rajaynayaa inuu noo soo noqdo oo sanad ka dambeys uu soo noqdo una ka sii bato intan kan sii weynaado wax tarkiisa iyo mirihiisuna intan ay ka kordhaan insha Allah aad baad u maasantihiin baahda Soomaali yani telefishinka qaranka Soomaaliyeed assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh horta shirkan maanta ka dhacay magaalada Minneapolis waa markii labaad uu ka dhacayo waxa soo qaban qaabiya dhalinyarada ganacsatada ah ama professional ka ee madarasi wadankan degan North America marka anigu waxaan ahay dadkii ku tirsan yihiin ama fikir ahaan ama maal ahaan garab joogsada marka fikirkan aad u la dhacay waxa weeyaan ciyaalkeena ama dhalinyaradeena hadii la rabo inay badbaadaan ama inakina badbaadiyaan waa in barnaamijyada noocan oo kale ah la qabto la taabagliyo waxaad arkaysaa maanta in 500 ilaa 600 oo Soomaali oo mid kasta uu haysto master degree ayaa qolkan buuxa ama uu leeyahay ganacsi intaas oo kun qof u shaqeeyaan xiriirka ka dhaxeeya horta aqoonyahanada iyo ganacsatada xiriir fiican weeyaan inkastoo ganacsatadu ay rabaan inay aqoonyahanadu ay ganacsigooda bilaabaan because aqoontooda kulli waxay ugu shaqeeyaan kambaniyada ugu shaqeeyaan kambaniye kale lacag ugu sameeyaan marka annagu wax ku dhiirigelinaa dhalinyarada in ay khibrad ama experience ka soo qaataan oo laakiin iyagu abuuraan ganacsigooda maadaama adduunka uu horumarin karo marka aad leedahay maalgashi iyo maskax markaad ugu jirto yaad horumar gaari kartaa marka xiriirkaas u dhexeeya waa isbarasho waxaan halkan u joognaa inaan inspire gareyno dhalinyaradan jaamacada ka soo baxaya ama ku corporate ku shaqeeya sida ay uga soo bixi lahaayeen corporate America oo ganacsigu furan lahaayeen waxaan ka tirsanahay board member-ka dadka soo organize gareeyay Snabi soo organize gareeyay convention kan maanta Soomaalidan isugu yeernay waqti badan ma naga qaadato ma sha Allah laakiin waxaanu happy ku nahay oo ku faraxsanahay waxa weeye dadka Soomaali isugu timi oo business-yadoodii iyo maaragtay aqligoodii isugu keenay the successful ujeedada aan ka leenahay waxa weeye number 1 inaan usbarno dadka waxyaalaha ka gaaray nolosha meel fiican iyo dadka raba inay gaaraan meesha ay gaareen assalamu alaykum magacaygu waa farxaan waxaan ka imid state Kentucky waxaan ahay jaaliidda gudoomiyaheeda oo Kentucky marka kulankan oo Somali diaspora conference waa markii ugu horeysay laakiin group-kan ayaan ka mid ahay movement-kan waan ku jiraa membership-an ka ahay marka alxamdulillaah sanadkan 2021 ka ilaahay baa isurtageliyay inaan ka soo qayb galo waxa weeye waa arrin aad u farxad badan waa arrin la arkayo dhalinyaro professional ah oo Soomaali ah oo isku timid si ay ma taqaana community-gooda
كسبيان مو إنسبيريشن إن بيرف كسبيان إني هرمريان إنلس برتو معنى ما أنت كلي وحن برتي أنت ثقافة بروفيشنالة أو معناها قاركود أو بهن نفسياً هي كوميونتي هان مركو حاوا وأرين هذا فعل هذانا يو إس حلال فودس وحن ديرجلينا دان يرضا ودن كان وحكو برتي سي أي جناعسية أسمستان أو هرمران oo ay yaani la tartamaan community-yada community-yada kale ee waddanka ku nool isku xirnaadaan xirfadoodana ay horumariyaan magacayga Cabdinuur Maxamed oo Cali Bale yiraahda waxaan ku noolahay ka mid gobolka Kansas magaalada Kansas City shirkan aan imid waa markii ugu horeysay inkastoo aan member ka ahaa I think hadda laba sano sanadka la soo dhaafay maadaama aysan qaban shirkan oo COVID 19 ka always هذا وفرح صناعي الناس وتكا شيء من سنة كان السنة بعدنا it's amazing ووقع اللي يعرف ضد كاس ضد أو سومالية أو أقوان له أو بزنس هاي زتا أو ماركنو entrepreneur سوي مالن هالكان ووقع لو بعيا رتيو آت اللي وكلا في السنة هي وحن تعلم لها ناس هون نقلة وحن رجعنا السنة وبينا سمعنا ضد كسو organize قريه آت بعد ما سنين ووقع هذه آت أولى فائدة أولى ومدى الصوماليات بكاز وحينا سينسا فرصدنا لسكو عركو لسكو يدار سلوحي حوغة اما هن نقطو حق professional اما هن نقطو حق business اما هن نقطو دقن اما culture هن نقطو مركا فايدو أدوين ومركا أدبر مفرح سنين عن كسو قاعدة الشركة بسم الله الرحمن الرحيم مقا عيقوا خضر حسن علي الله ركو مقا دير waxaan nasiib u helay inaan ka soo qayb galo kulan weynahan Somali Diaspora Meeting oo ka dhacay Minneapolis waxa weeye markii labaad ee aan ka soo qayb galo kulankan waa kulan ay isku arkaan dadka aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ku nool North America iyo wadamada kale ee ku wareegaysan waa kulan loogu talagalay in uu dhiirigeliyo inay isku bartaan oo wada xiriir ka sameeyaan iya in ay isku booriyaan inaan qurbaha la qabsano wax ka noqono waa kulan ujeedkiisu yahay in Soomaalidu ayna isku arag inay hoosta kaga jiraan laakiin inay bulshooyinka kale ay la nool yihiin ay la qabsadeen waa kulan aan isleenahay wuxuu dhiirigelinayaa dhalinyarada khaasatan oo xagga waxbarashada xagga entrepreneurship-ka ama in qofku uu kaligii business u sameysto iyo in uu noqdo qof ka muuqda bulshada uu la nool yahay marka waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa dhammaan qabanqaabiyayaasha waxaa nasiib u helnay haddaan degannahay Minneapolis inuu noqdo in lagu qabto goobtan oo aan maaragta aan ka fogeyn xafladda si fiican baa loo soo qabanqaabiyey hotel dhexa oo meel walba looga iman karaba lagu qabtay goobihii salaada lagu tukanayay eventiyo kala duwan aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyaasha saxaafadda iyo dhammaan intay ka soo qayb gashay aad baad mahadsantihin bismi illaahi raxmaan raxiim magacaygu waa Faysal Cabdiraxmaan waxaan ka mid ahay ardayda ku nool magaalada gobolka Minnesota magaalada Minneapolis waxaa farxad weyn ayaa maanta inaan ka soo qayb galay shirki Somali Diaspora oo markii saddexaad ka dhacay Minneapolis shirkan oo isugu imanayaan aqoonyahanada dadka ganacsatada ah looyarada ah farxad weyn bay ii tahayna maanta ka soo qalab maxaa yeelay waa ii dhiirigeliyeen oo waxay igu dhiirigeliyeen si aan aqoonteeda u sii wadan lahaa ama aan u bilaaban lahaa ganacsi anigu aan leeyahay waxaana jeclaan lahaa in shirarka noocan oo kale ah waa aqoonyahanada iyo dadka professional people-ka ah inay la sii badiyo oo meeringkoodu marar badan u dhaco waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka soo qabanqaabiyay shirkan iyo saxaafadda Soomaaliyeed TV-ga qaranka Soomaaliyeed SNTV muhiimadda ugu weyn oo shirkan uu leeyahay waxaa waaye dhalinyaro Soomaali oo aqoon leh ganacsato ah horumarka gaareen waxyaalaha ay sameeyaan ayaa iskugu imaaday taasina waxay ku leedahay taabasho wanaagsan dadka dhalinyarada Soomaalida hadda soo kacayeen ama ha noqdeen dad aqoon raadinaya oo inay wax bartaan raba ama dad ganacsi inay galaan rabaan ama dad oo inay wax dhisaan ama dal ha ahaata ama ganacsi ha ahaata ama ummad ha ahaata dadkaas yacni wixii wax u qabsan lahaayeen
dadka kale oo ku dayanayeen markay arkaan ama dadka kale ku daydaan ama sida aniga kale loo yaraanahay waxa lagu casumay meeshan inaan kaga hadlo dhalinyarada Soomaalida ah si ay maskaxdooda ku bedeli karaan oo ugu bedelaan fikrad kale oo ka duwan midii ay haysteen oo dhahayeen dad madoobaan ahnay dad soo haajiraan ahnay waxba ma qabsan karna oo ah aniga aniga waddankan waxaan imaadaan oo 18 jir ah oo waxba haysanin jaamacadaan aad wax baan ka bartay 5 degree aan ka qaatay lawyer aan noqday ganacsadaan ahay nin investor aan ahay oo maaliyadda gashada suuqa Mareykanka marka waxa la rabaa dhalinyarada yar ina ku dayasho ay dad ayaga u eeg sida anaka okolotay ama anaka wax naga lamid ah ama Dr. Qali taqtarad oo surgeon ay imaaday oo la hadashay nin neurosurgeon oo Tennessee ka imaaday marka dadkaas ayaga oo kala markay arkaan oo taqtar leh oo lawyer leh oo ganacsade leh waxay tusineysa in ay ayagana wax qabsan karaan dad dhalinyaro oo waddankan ku dhashay ama u soo haajiray ko yar oo dhihi karaan war ninkan hadduu sameeyo oo lawyer noqday oo taqtar noqday anna waa noqon kara marka sababta ay leedahay kulankan Snappy iskugu imaadeen oo ah dad isbahaystay oo professionals leh oo ganacsadayaal leh oo dad leaders ah waxay tusineysaa inaan horumar wanaagsan laga gaari karo wax kasta oo la sameeyo ama waxbarashada noqoto aqoon ha noqoto ama ganacsi ha noqoto waxa lay dhahaa Nadiir Xuseen Maxamed waxaan ahay pharmacist waxaan ka qayb ahay Snappy board maanta waxaan ku faraxsanahay in maanta Soomaalidan badan ah professionals kan isku imaadaan aad hata waxa ku sii faraxsanahay inaan scholarship ka bixinay caruurta maanta waxa bixinay 10,000 shan students wasiinay each 2,000 wasiinay aniga laftirkayga scholarships waan heli jiray laakiin si qof wiil Soomaali ah oo business leh weligeyga maanan ka helin maasha Allah maxay ka bedelaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed jiilka soo kacaya arrimahan iyo kulamadan noocan oo kale maxay ka bedeli karaan arimahan waxay ka bedelaysaa dadka inay motivation siiso dadka inay is arkaan oo isdhahaan qof ii eg baa jooga maanta oo business intaan la eg gabar baa jirta xataa target la shaqaysay so dadka waxay dhahayaan qof inuu professional ahaado ma aha inuu just cadaan ahaado ama inuu muslim ahayn wuu noqon karaa soomaali muslimna wuu noqon karaa so ani farxad bay igu tahay xataa ani laftirkayga healthcare baan ka suubsanahay laakiin sahad anaaba business rabo inaan galo magacaygu waa cabdifataax musagaas waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha kulankan Somali Excellence oo sanadkii hal mar dhaca runtii isku imaashaha bulshada Soomaaliyeed ee intaan leeg waa mid oo bulshadu aad ugu baahan tahay si ay u soo bandhigaan excellence-kooda iyo ganacsiyadooda iyo business-kooda qurux badan oo runtii bulshada Soomaaliyeed sida bulshooyinka ku nool bulshada ku nool ee qoyiga America ay aad ugu baahan yihiin xariirtan gudaha hadda markaa waxa ku jira business Soomaaliya CEO Soomaaliya gabdho iyo rag bay isugu jira siiba gabdhay yar yar maareed qal yar ah waa runtii fikrad aad u qurux badan doorkayga maanta wuxuu ahaa kasoo qayb galay sidoo kale wuxuu ahaa isku xir bulshada networking ah oo aan kaga faa'iideysanayno dadka cilmiga aqoonta u leh networking-ka ayuu doorkayga maanta ahaa waa rajaynayaa door sanadaha dambe ee ku xiga inaan kasoo qayb galno anagoo barnaamijyo bisabsiya ballaaran aanu ku soo bandhigno una soo bandhigno bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan si guudna bulshada nool waddankan iyo khaasatan adduunka gobolkaanba waxa iga baxay inkastoo weli hadda uu socdo shirki oo haddaan half way nahay nus kale noo haray waxa iga baxay wax qurux badan iyo in Soomaalidu isku iman karto dhalinyarada wax bartay aqoonyahanada business owners-ka iyo ganacsada la isku iman karaan baa ii baxday si wanaagsan isugu iman karaan competition healthy ah la sameyn karo oo ganacsi halka haddaad tagno waxaa ku yaalla soo bandhigidii Soomaalida ay soo bandhigay talentigoodii businessyadoodii bugaagtoodii kuwa bugaagta qora kuwa ganacsiyada iyo productiga gaarka gada waxaa iga baxay in dadkeenu isku iman karo oo siba si wanaagsan oo ganacsi iyo horumar wanaagsan isugu iman karo farintaan u diray Soomaalida waxa weeye inay isku imaadaan inay unit sameeyaan in ay meel walba ay joogaan ay isku imaadaan hadda Snappy waa dalad weyn weeyaan oo aad u ballaaran oo maray adduunka iyo Kanada iyo Mareykanka Australia ka jirta waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isku imaadaan ganacsi ahaan xuduudooda isku keenaan meel walba ay joogaan ay muujiyaan inay yihiin dad qura
markay noqoto ganacsi ahaan iyo sida bulsho ahaan ay maareeyaan mar walba sidaan oo kale si ka qorbadan ay runtii isugu yimaadaan barnaamijkeena qurbajoog oo toddoba adkaan idin kaga imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waan idin la socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil isla markaasna aanu ku eegaynay shirweynihii saddexaad ee urweynaha aqoonyahanada iyo xirfadleyda Soomaaliyeed ee waqooyiga Ameerika inta ayaan ku saafmeerna barnaamijkeena barnaamij la mid ah inta aan wada dib u kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa nabadiino